isugu timi iyagoo waqtigoodii qiimaha badnaa qoysaskoodii iyo maalintii ay fasax ahaayeen ay waqtigooda la qaadan lahaayeen carruurtooda waqtigii ugu badnaa anagana siiyey maanta farxad weyn bay taasi noo tahay waayeelka iyo odayaashii halkan ka hadlay oo ah mustambeedka talada aan weydiina doono bahda saxaafadda haweenka iyo dhalinyarada qiimaha badan guud ahaan waa salaamantihiin waana idin mahadnaqaynaa mahadnaq kadib waxaan isna mahad gaara leh walaalkay Hanad iyo hogaankii hore ee jaaliyadda hogaankii isaga ka horeeyay Axmed Saalax hogaankii ka sii horeeyay Munasal Maxamed Saleebaan iyo dhammaan gudoomiyaashii kala duwanaa ee jaaliyaddan iska soo bedelay oo qof waliba soo gaarsiiyay meel wax ku ool ah ma faraxsanin caawa waayo mas'uuliyad baa na fuushay laba midna waan idinka rajaynaynaa midka koowaad oo ah duco inaan noogu ducaysaan xilkaa iyo mas'uuliyadda caawa aadna saarteen in ilaahay nagu asturo haddii ilaahay nagu asturo mas'uuliyadda caawa aadna saarteen berri toloona lagu xisaabtamaya farxad bay noo tahay haddii aanu ku fashilannana ilaahay naguma keenee waxay noqonaysaa mid taariikhda noo geli doonta sida walaaladii iga horreeyay sheegeen dadaal badan baa noo yaalla waxaa noo yaalla inaanu qof kaste mas'uuliyadda aan u qaadnay aanu ku ogaanno idinkuna aad nagula xisaabtantaan oo aydaan noqon kuwa aa caawa doorateen oo aad dabeedna sii dayseen waxaan u baahannahay inaadna kontrooshaan inaynu isku xidhnaanno annaguna daali mayno muddada 2 sannadood ee soo socota ee muddaxileedkayga ah insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan oo qiimo badan inaanu qaban doono walaalahayga hore halkii ay soo gaarsiiyeen aanu ka sii socon doono waxaad ogtihiin inaan 3 iyo 4 iyo 5 qof oo la doortay oo xil la saaray aanay ka feenin awoodda iyo miisaanka ay leedahay jaaliyadda guud ee ummadda reer Somaliland ee dalkani ku nool wada jirka waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo tiimka walaalahay ee ila shaqayn doona insha Allah inaanu ka shaqayn doono ugu horeyn midnimadiina wax wada lahaashihiina isoo jiidkiina iyo mideyntiina inaad noqotaan dad iska warhaya min gobol ilaa degmo min degmo ilaa tuulo dadka walaalahay halka wada degan ee ka kala yimi gobolada Somaliland oo dhan manihin dad koox gaari dooratay manihin kuwa reer gaar u shaqayn doona waxaan nahay kuwa u shaqayn doona dhammaan dadka ku aftirsada magaca guud ee Jamhuuriyadda Somaliland inta kadib waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo mahadnaqi ku soo laabanaya haweenweynaha magaalada tan Bonn iyo Trusdorf oo run ahaantii hawshan farxadda leh ee caawa halkan ka dhacday qaybta ugu weyn oo 99% lahaa iyaga laantoodna aanay waxba noo qabsoomeen mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonayaa sacabka tontaan haweenka reer Trusdorf iyo Bonn ugu dambayn anagu dhalinyaradii kala duwaneed ee qiimaha badnayd ee halkan ka hadashay ee afkaaraha siyaasiga ah ee kala duwan ka hadlay hal mid baan leeyahay waxa weeyaan maanta xisbi manihin maanta urur manihin arrimaha jaaliyadda markaynu ka hadlayno ee isugu nimaadno shirarka jaaliyadaha iyo shirarka xisbiyada iyo ururadu waa inaga dibadda jaaliyaddu waa mideynta dadka kala duwan ee kala afkaarta ah ee kala xisbiyada ah ee kala deegaanada ee kala gobolada ee kala degmooyinka ah meesha kaliya ay wada harsadaan taas macnaheedu waxa weeye markaad muxtaar ahaan iyo guddida maanta la doortay baa la shaqaynaysaan inaydaan xisbi u arag inaydaan reer u arag inaydaan gobol iyo degmo gooniyo u arag intaa kadib waxaa ila kaftamay walaalkay Cabdiraxmaan Maryacase oo aan waqtigii hore laba xisbi kala ahayn waxa hadalkiisii ka mid ahayd in gudoomiyaha la doortay wadani ahaa laakiin waxa la Cabdiraxmaan walaal wadani waqtigiisa uu dhamaaday
maanta gudoomiye jaaliyadeed baan ahay xisbigii iyo taageeradii iyo hawshiina waxay ku ekeyd maanta wixii ka horreeyey maanta wixii ka dambeeya waxaan ahay nin gudoomiyaha jaaliyadda cadaalad iyo midnimo ku shaqayn doona ereygii walaalkay professor aqoonyahan cabdi axmed ileeye waan soo dhaweynayaa dhaliisha iyo toosinta iyo taladaba ahayd maalinka xiga insha Allah ee doorashada tan ku xigta aan isugu nimaadno waxaan ballan qaadaynaa inaan wareejin doono waxyaabo badan oo ay ka mid tahay shuruucdii jaaliyadan oo ay ka mid tahay xeerar qof kasta oo reer Soomaaliland gurigiisa ugu galay uu akhriyay oo fikirkiisana ka soo celiyay qof kastana tale laga weydiiyay oo aniga ay qabta oo farxaan qabta oo nasri qabta oo qof kasta oo jaaliyada xubin ka ah gudida fulinta qaban doona mudaxireedkeedana xukuman yahay qof kastana lagu xisaabtami doono mideynta cududda iyo codka iyo dhaqaalaha dadka reer Soomaaliland waxooda ay kalsooni u gelin doonto in shuruucda markay akhristaan dadka ayna ku dhiiri gelin doonno inay nagula shaqeeyaan gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaa jirta maanta taageeradiina aan u baahannahay oo aan qarsoonayn waxaan idinka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad sidaad noo doorateen aad noola garab istaagtaan taageeradiina waan idin mahadnaqayaa mar dambe iyo marka kalaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baa mahadsantihiin